Booliska Kenya ayaa sheegay in dabeyl la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ay maanta saddex macalin ku dileen mid kalena ku afduubteen dugsi hoose oo ku yaala bariga dalkaasi. Kooxdan ayaa sidoo kale ku gubtay xarun boolis isla markaasina ku waxyeelaysay anteena telefoon. Weerarka oo ka dhacay magaalada Gamuute oo 40 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Garissa subaxnimadii hore koox hubaysan oo la tuhmayay inay yihiin Al-Shabaab ayaa weeraray dugsiga hoose ee Kamuute. Xarunta booliska Kamuute iyo waliba ateena telefoon waxayna dileen saddex macalin ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay booliska. Warbixin kale oo booliska ay soo saareen oo ay aragtay wakaaladda wararka ee FBI ayaa lagu sheegay in saddexda macalin ee la dilay aysan deganayn gobolad, isla markaasina macalin kale la afduubtay. Kooxda weerarka fulisay ayaa sii daayay kalkaalisa caafimaad, sababtuna ay tahay inay ahayd haween. Al-Shabaab ayaa bayaan ay goor dambe oo soo saartay si rasmi ah ugu sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Tan iyo bilowgii sanadkan, kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarka ay ka fulisa bariga dalka Kenya ee ku teesan xuduudka Soomaaliya, waxaana heegan sare la geliyay booliska Kenya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.